بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا شبكة سولو جروبس دوت كوم ملاقا بارتو علميقا ICT يو انجليش وكوبا حلوقة دافكة سوماليقا مقاعيقو عبدالران اسماعيل مروالبا واحد نغلا سوحريري كرتان info@sologroups.com و networking و عشر ادو حسابا و اي سووي ديين ارديدا اوح كبارتا شبكة sologroups.com قيبتا networking كنا ادو حسيسا و network models network models waxa la yiraahdaa waa meesha uu ka bilowdo nooc walba oo barashada networking-ka hadii aad baratid noocyada kala duwan ee network models waxaad noqonaysaa shakhsi mustaqbalka u barta si fudud nooc walba oo network-ka haduu ahaan la basic kan hooseeya ama advanced kan ugu koraya ee networking laga barto marka waa data a communication and networking ayaan casharkan ku faahfaahin doonaa isla markaana waxaan idin soo dirayaa PowerPoint aan ku sameeyay casharkan aan ku diyaariyay ayaan idin soo diri doonaa si aad ugu laabataan aad u eegtaan qaabka uu shaqeeyo network models iyo data communication and networking ugu horeyn waxaan ka bilaabaynaa network models isagoo PowerPoint aan insha Allah idin soo dirayaa si aad tijaabo ugu sameysaan isla markaana uga bartaan waxyaabaha kala duwan ee lagu barto network modeling iyo data communication. Waxaan ku bilaabaynaa a layered task. We use the concept of layers. A layer is the aad maqashid waa wax isdul saaran sida basasho kale a layer iska duwan ayay leedahay in our daily life. Nolosheena caadiga ah nolol maalmeedkeena waxaan ku bilaabnaa concept-iga ama nooca kala sareynta ama layers-ka. As an example, so let's us consider two friends. But an eggno laba saahib oo wada xiriir wada yeesha ama communication wada yeesha iyagoo isticmaalaya postada isticmaalaya. Marka the process of sending a letter to a friend will be complex if there was no services available from the post office. Haddii uusan jiri lahayn service post office-ka ama postada oo qofka saaxiibka aad kula xiriirtid wax walba way adkaan lahaayeen marka saa awgeed ee topic-gan ama noocan waxaanu ka leeyahay section-kan aan wax hadli doonaa insha Allah diraha iyo qofka helaya iyo qofka qaadaya marka waa sender receiver and a carrier marka adigu waad dirtay qofkii kale uu helaya laakiin intuu soo helin waxa ka horeysa a carrier iyo ka horeysa kaasoo carrier-kan uu yahay hierarchy erigan waa muhiim hierarchy waa kala sareynta marka tusaale ahaan hadaan isticmaalno askarto kale haduu gaashaalna sare yahay gaashaalna dhexe ayaa ka hooseeya gaashaalna ayaa ka sii hoose saddex digle marka hierarchy hadaa maqashid waa kala sareynta ayaa la yiraahdaa noocyada kala duwan nooc walbana loo isticmaali karaa marka figurkan halkan yaalla a tasks involved in sending a letter shaqada aan doonayno inaan qabanno inagoo doonayna isla marka inaan aan dirno waraaq waa senderkan diraha iyo receiver loo diraha marka letter is written waraaqda waa la qoray put in envelope waxa la geliyay qaabkan wuxuu og yahay qaabka loo yaqaano algorithm ayuu og yahay letter is written waraaqda waa la qoray put into envelope waxa la geliyay baqshada ayaa la geliyay and drop it in a mailbox waxa la geliyay meelaha mailbox-ka la yiraahdo wadamada horumaray ayuu inta badan isticmaala waa wax wadamada qaarkood magaalooyin qaarkood waxay ku yaalaan meela postbox ayaa la yiraahdaa meesha ayaa lagu ridaa letter is carried from the mailbox meesha waxaa ka saaraya shakhsi u shaqeeya post office-ka si uu u geeyo meesha post office-ka ee lagu kala saarsaaro waxaa la yidhaahdaa a sorting office ama meesha lagu kala bixbixiyo the letter is delivered to carrier by post office marka waraaqdii halka laga soo qaaday waxaa post office geynaya a carrier ama shirkad baabuur weyn leh ama baabuur yar leh oo u geysa marka the parcel is carried from the source to the destination marka waxaa laga soo qaadayaa a source oo ahayd qofkan soo diray destination-na waa qofkan ayuu u socdaa marka markaanu lahayn hierarchy waxay kala yihiin high layers middle layers iyo lower layers marka adduunka qaabkan ayuu shaqeeya marka lagu sheegayo ereyga hierarchy kala sareeya marka destination-ka si loo geeyo the letter is delivered from the carrier to the post office wuxuu geynayaa magaaladii kale haddii tusaale ahaan magaalada qofkan uu ka soo diray ay tahay magaalada cadaada haddii ay tahay si loo geeyo magaalada muqdisho ama kismaaya the letter is delivered from the carrier to the post office ayaa la geynayaa marka laba jeer ayuu noqday waa kuwan waa lower layers-ka middle layer-iska iyo higher oo ah meesha ugu muhiimsan kadib the letter is carried from the post office to the post mailbox qofka mailbox-kiisa ama meesha gurigiisa hadduu leeyahay ama xaafadda ayaa loo geynayaa the letter is picked up by removed from the envelope and read kadib waraaqdii waxaa laga saaray baqshadii ku jirtay waana la akhriyay marka process-kan oo hierarchy-ga ama kala sareynta leh ayuu soo maraya marka waxa ugu muhiimsan waa kan waayo waa labadii qofood ee communication-ka ay doonaysay kuwan waa dhexda
laantooda waraaqdan mailboxka ama baqshada boxka uu ku jiro guriga yaala ama xaafad dhex yaala ma soo mari lahayn. Marka qaabkaas oo kala duwan ayuu u shaqeeyaa. Iminka waxaanu eegaynaa the OSI model oo ah waxa ugu muhiimsan ee qofkii doonaya ama ardaygii doonaya inuu barto dhanka iyo networkinka uu laazim ay ku tahay, ee qasab ay ku tahay inuu barto. Waxaa la dhisay 1947 International Standards Organization ayaa laga soo gaabiyay ISO. It's a multinational body dedicated to worldwide agreement and international standard. Waxaa ku heshiiyay multinational marka lagu yiraahdo hay'adaha adduunka ayay ku heshiiyeen inay sameeyaan wax standard ah qof walba oo adduunka jooga uu isticmaali karo. An ISO standard that covers all aspects of networking. Wuxuu cover gareeyaa ama uu ka shaqeeyaa ama uu la shaqeeyaa nooc walba oo network communication ah. Waana open system interconnection oo laga soo gaabiyay OSI marka aan isku qaldin, waa open systems interconnection model. It was first introduced in the late 1970s. Dhamaadkii sanadkii 1977 ayuu hawada soo galay markii ugu horeysay. Marka waxyaabaha kale doona waxa kamid ah layered architecture uu dhisan yahay, architecture uu yahay peer to peer process iyo encapsulationka ayaan ku baranaynaa casharada soo socda. Tusaale ahaan, ISO is organization, OSI is a model. Marka labadan la dooni maayo in la isku qalto, horaan u soo arnay hadda. Marka labadan waa in mar walba la kala ogaadaa. A seven layers of the OSI model qaabkan ayuu dhisan yahay. Saan ku aragno nambarka wuxuu ka bilowdaa dusha 7 ayuu ka bilowdaa, hal ayuu ku dhamaadaa. Waana bilcaksi halkan inuu ka bilowdaa yar rabaa nambarka, laakiin qaabkan ayuu dhisan yahay layerska: application, presentation, a session, a transport, network, data link, iyo physical. Marka waa muhiim haddii aad tahay arday barta networka inaad taqaanid, kan waa muhiimadda ugu horeysa ee barashada networkinka. Haddii aadan aqoonin micnaha iyo qaabkay u shaqeeyaan, network shaqo kuma lihid. Marka waa in qof walba todobadan layer ama kala sarayntan leh ee kala duwan waa in uu yaqaanaa. Marka interaction between layers in the OSI model, qaabka ay interaction u sameeyaan ama isula sheekaystaan ama ay isula shaqeeyaan waa qaabkan. Tusaale ahaan, device A oo computer-kan ah iyo device B halkan ah, waxaa halkan yaala intermediate node iyo intermediate node labadan halkan yaala. Marka halkan application-ki ee application-kan soo shaqeeyo 7-6 interface, 7-6 interface. Marka wuxuu noqonayaa peer-to-peer protocol, waa 7 layer. Peer-to-peer protocol 6 layer. Peer-to-peer protocol 5th layer. Peer-to-peer protocol 4th layer. Marka halkan hadii laga soo bilaabo application-ka, interface-ka, labadooda qaabka isula shaqeynaya: application, presentation, session, transport, network, data link, iyo physical. Halkan waa sidaan oo kale. Tusaale ahaan, haddii aan halkan eego network, a third, network, third, network, third, wuxuu isula shaqeynayaa device B iyo device A, wuxuu isula shaqeynayaa protocolka OSI model iyagoo interaction ah ay qaabka isula shaqeeyaan. Peer-to-peer wuxuu noqonayaa labada waxyaalood ee aan wax kale u dhexeynin oo isku xiran ayay noqonayaan peer-to-peerka. Marka asaan ayuu isula shaqeeyaa. Waxaan halkaad ka eegaysaa 3-2 interface, 3-2 interface, network, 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 data link, data link. Kan code ayuu ka bilowday markuu yahay a physical communication xilliga uu sameynayo ama physical-ku xilliyada wax isku xiran oo is horyaala markuu sameynayo OSI modelka. Qaabkan uu sameeyo waa device A iyo device B ay u dhexeeyaan node-kan, intermediate node, iyo layer-iska todobada ah ee kala duwan oo qaabkan u shaqeeya. An exchange using the OSI model wuxuu u shaqeeyaa a same concept, concept-igii hore aan soo aragnay oo kale ayuu u shaqeeyaa. Kan A ayuu ahaa, kan B, H7, H6, H5, H4, H3, H2, kan wuxuu noqonayaa D7 ila D2 iyo kan ugu hooseeyo kana. Marka halkan waxaan ku aragnaa nambaro, waxaan ku aragnaa binary ah, waa qaabka communication-ku u sameeyo ama iskula xiriiro nooc walba oo device ah oo computer-ku ku xiran, isagoo kan u bedelaya qaabka aan naqaano oo ah internet protocol. Kan hadda waxaan ka akhrin karaa inuu yahay 62.63.81840 inuu yahay IP address. Marka communication-ku uu sameynayo OSI model-kan exchange waa a transmission a medium oo kan ah macluumaadka halkan ka soo baxay, halkan soo maray, transmission-kii si toosa u sameeyey, halkan aaday, bedelay, isla markaana u geeyey receiver-ka ama kii heli lahaa macluumaadka loo baahan yahay. In this section, we briefly describe the function of each layer of OSI model. Waxaan ku soo aragnay
function ama qaabku u shaqeeyo noocyada kala duwan ee OSI model. A topics discussed in this section were a physical layer, a data link layer, network layer, a transport layer, a session layer, presentation layer, iyo application layer. Marka physical layer balan eegno, a physical layer halkan ayuu saan u yaalla. From data link layer, IP address kan oo binary ku qoran halkan ayuu ka soo qaadayaa a transmission medium oo kii hadda aan soo arnay uu sameynaya, wuxuuna u gudbinayaa qaabkan a physical layer to a data link layer, kaas waa physical layer. The physical layer is responsible for movement of individual bits from one hop node to the next. A physical layer wuxuu mas'uul ka yahay dhaqdhaqaaqa ama isugudbinta bits-ka hadda aan soo arno kale oo 0 iyo 1 ah from one hop node to the next, oo labadii hadda aan soo aragnay haddii gadaal aan ugu laabto, kan wuxuu ka soo qaaday oo kan uu geeyey ayuu mas'uul ka yahay haddii aad aragtid a physical layer ama imtixaanka lagu weydiiyo. A data link layer. A data link layer wuxuu sameeyaa from network layer oo ah H2 a data a T2 frame. Marka haddii aad xasuusatid gadaal aad u laabatid, waxaad arkaysaa H2 iyo waxaad arkaysaa a D5. Kuwan ayaa lagaa doonayaa in aad practice ama tijaabo aad ku sameysid si aad u fahantid qaabkay u shaqeeyaan. Marka from network layer H2 data T2 frame a data link layer to physical layer, asan ayuu soconayaa. Kanna from physical layer data link layer a data to network layer H2 T2 frame. Marka waxaad mar walba si reference ama gadaal u eegid ugu laabanaysaa kii aan soo aragnay oo ku tusaya macnaha uu leeyahay H2 a data T2 frame iyo kuwan kale kan yaalla. The data link layer is responsible for moving frames from one hop node to the next. Kii hore wuxuu ahaa in uu soo qaado bits, kan waa frame, ayuu wuxuu ka soo qaaday one hop oo haddaan aragnay node to the next. Marka hop to hop, hopka waan aragnay oo qaabku u shaqeeyo waan aragnay haddaan soo marnay. Marka qaabku waxa u dira, weli waxaan ku jirnaa qaabkii boostada laysaga soo diray labadii qofood ee sender iyo receiver-ka ahaa isu soo direen. Marka halkan waa end system A, halkan waa end system D, end system F. Marka indhaha si fiican ugu qabo, halkan ayuu ka soo bilaabayaa. Tusaale ahaan, halkan waxaa yaalla end system-kan. Linka wuxuu sameynayaa uu ka soo bilaabayo halkan intermediate system. Intermediate waan soo aragnay wuxuu ahaa qofka gaariga wata ee ka soo qaadaya boxka lagu riday baqshada ayuu ahaa. Marka link intermediate system C wuxuu link u sameynayaa end system D kana. Kanna intermediate system B wuxuu link u sameynayaa intermediate system E link, oo marka dambena sameynaya delivery. Marka hop-top delivery waa qaabkan, hop-top delivery. Kadibna halkan A haddii aan eno data link, a physical hop-top delivery, a data link physical hop-top delivery, a data link physical hop-top delivery. Marka kuwan waxay noqonayaan haddii laga soo bilaabo A, B, C, E, F, waxay noqonayaan point uu ka bilaawdo N system iyo kan oo ah N system uu ku ekaado. Marka hop-top delivery qaabkan iyo graphic ahaan u shaqeeya inagoo weli ku dhex jirna qaabkii iyo post office-kii qaabkay waraaqda u dirto. Network layer. From transport layer H3 a data packet, network layer to data link. From data link to network layer packet data H3 a transport layer, isna qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Hadda yaan ogaanayna wuxuu qabta. Marka network layer, network layer-ka is responsible for the delivery of individual packets from the source host to the destination host. Kanna waan soo aragnay bilowgii casharka. Network layer-ka wuxuu mas'uul ka yahay inuu delivery uu ku sameeyo ama uu geeyo packets. Packets wuxuu noqonayaa network-ga wuxuu ku shaqeeyo isagoo ka soo qaadaya source oo meesha laga soo qaadayo soo diraha ah ilaa uu ka geeyo destination-ka oo ah meesha la doonayo in waraaqdu ay gaarto. Marka qaabka u shaqeeya source to destination, destination waa meesha ay waraaqda u socoto, source-na waa meesha ay ka timid. Marka qaabka u socdo wuxuu noqonayaa isla format-kii ama qaabkii haddaan soo arnay end system halkan A ka bilaabanayo iyo end system oo D ka bilaabanayo. Isla waddadii hop-to-hop delivery ayuu soo marayaa, source to destination delivery. Micnaha wuxuu yahay inaad fahantaa waddooyinka ay soo maraan waraaqaha la diro. Marka laakiin guud ahaan ama general in general wuxuu noqonayaa wax walba oo networking-ka la xiriira
iyo wadooyinku maro sababtoo ah haduusan ahayn peer to peer oo gacan lagu soo qaaday gacan qof kale lagu dhib haday isheen wuxuu soo marayaa network kala duwan iyo soo maraya oo qaabkan hor u soo aragnaya network data link physical halkan hop to hop delivery source destination muhiimadna waxay tahay meesha ka soo baxay wadadu soo maray iyo meesha uu ku dhamaanayo gaarayo marka markuu halkan ka soo baxay in systemka link intermediate halkan uu soo gaaro uu kala baxaya linkkan and system f ayuu geynaya kan wuxuu geynaya and system d ayuu geynaya a transport layer from session layer h4 marka waa si kordhaya inaad dadku qabtaan waxaad arkaysaan inuu sii badanayo from session layer transport layer ka leena session layer h4 data transport layer to network layer segment wuxuu noqonaya from network layer a transport layer halkan ayuu aadaa ila session layer marka muxuu qabtaa isagana transport layer is responsible for the delivery for a message from one person to another a transport ama wuxuu ahaadaba macnaha transportation marka la sameynayo ama waxa la geynayo wuxuu mas'uul ka yahay inuu delivery ku sameeyo a fariin laga soo diray meel isla markaana a process uu ku sameeyo a tan kale ku sameeyo marka a transport layer is responsible for the delivery of a message from one process to another maxaa ku xiga reliable process to process delivery of message marka sidoo uu noqonaya a process halkan ayuu soo maraya an internet network layer host host delivery transport layer process to process delivery halkan ayuu kasoo bilaabanaya processka halkan ayuu soo maraya halkan ayuu geynaya tabcan marka internet waa dhexda inuu ku jira process ayuu sameynaya marka qaabkan ayuu u sameeya reliable waa isku halaynta reliable process to process delivery of message process oo la isku halayn karo marka la sameynayo internet waa inuu dhexda ku jiraa kadibna inta waa inuu yaala network layer host to host delivery transport layer process to process delivery a transport layer is responsible for delivery of a message from one process to another oo haddaan soo aragnay haddii aan kasii gudubno a session layers from presentation layers isaguna wuxuu noqonaya h5 halkan a sync a transport layer a session layer from transport layer a qaabkan ayuu soconaya marka muxuu qabtaa a session layer is responsible for dialogue control and synchronization wuxuu sessionka mas-uul ka yahay marka lagu leeyay sessionkii ma dhammaado marka lagu leeyay taasoo kale wuxuu mas-uul ka yahay in uu sameeyo wada hadal isla markaana isku xirid inuu sameeyo synchronizationka waa waxa la isku xiro oo synchronize sameeya a presentation haddii lasoo gaar wuxuu sameynaya from application h6 data marka mar walba waxaa muhiima reference ahaan waa inaad ku laabataan bilowga casharka si aad u fahantaan kan meeshu ka bilowdo marka presentation layer session layer from session layer presentation layer h6 data marka isaga ayaa saa ku aragtaan qaabkan usoo laabanaya from application layer to application layer marka muxuu qabtaa the presentation layer is responsible for translation compression and encryption a presentationka wuxuu ka mas-uul yahay in uu tarjumo isla markaana uu caburiyo isla markaana uu qariyo ama encryption ku sameeyo waa a translation a compression iyo encryption kan waa caburinta waxaa hadday weynyihiin la caburiyo oo la yareeyo oo ama raar laga dhigo ama nooc kale oo email systemka uu isticmaalo tusaale ahaan iyo qaabka loogu diro isla markaana uu encryption ka dhigo si indha aan loogu talagelin aanu arkin marka kaas ayuu presentation layer uu ka mas-uul yahay application layer a user waa human or program isticmaalaha waa markaas inuu ahaadaa a shaqsi qof bani aadan ah ama a code program inaa la qoray x500 ftam x400 h7 data message application layer to presentation layer isna wuxuu u shaqeeyaa from presentation layer application layer h7 data message qaabka ayuu soo noqonaya isagoo ku laabanaya kasoo bilaabanaya user isticmaalaha oo ah human or program isagoo ku laabanaya human or program marka application layer muxuu qabtaa the application layer is responsible for providing services to the user wuxuu qabtaa shaqada ah inuu service uu siiyo ama shaqo uu siiyo isticmaalaha ama hadduu ahaan lahaa program hadduu ahaan lahaa marka iminka balaan isla eegno a summary of the layers intii aan soo aragnay wuxuu kala qabtaa shaqooyinkan kala duwan tusaale ahaan applicationka wuxuu qabtaa layri to allow access to the network resources inuu ku ogolaado in aad heli kartid macluumaadka ka buuxa networkinka presentationka wuxuu kaa caawinayaa inuu tarjumo inuu qariyo isla markaana inuu caburiyo nooc walba oo macluumaada taasoo ah
to translate, encrypt and compress data. A session wuxuu sameynayaa to establish, manage and terminate session inuu ku xirmo isla marka uu maamulo kadibna uu joojin karo sessionka wixii ba jira sessionka waxa la leeyahay waxyaalaha socda ayaa la yiraahdaa a transport oo muhiim ah to provide inuu siiyo wax la isku halayn kara oo process ah process la isku halayn kara sida risaalada ama fariinta oo maaragtay delivery loogu sameeyo ama loo geeyo meesha loogu talagalay kaasoo ka ilaalinaya haddii uu dhaco error isla markaana soo celinaya waa to provide reliable process to process message delivery and error recovery haddii uu dhaco qaladna inuu recovery ku sameeyo ama uu soo celiyo network to move a packet from source to destination to provide internet working a networkingka network layer wuxuu naga caawinayaa in a packetka networkingka aanu ka soo qaadno source meel uu yeelay isla markaana aan geyno meeshii loogu talagalay uu socday oo ah destinationka isla markaana uu sameeyo internet working inuu sameeyo oo muhiim ah oo waxyaaba ugu muhiimsan ee layers kala duwan ee todobada ah ee networkingka waxaa halkan yaalla a data link to organize bits into frames a data link waa muhiim wuxuu bitska oo naqaano oo binariga ama nambarada ah u bedelaya frames si uu u sameeyo hop to hop oo aan soo aragnay delivery ama meelgeynta la geynayo hop to hop ayuu sameynayaa ugu dambeyntii physicalka wuxuu naga caawinayaa to provide to transmit bits of a medium to provide mechanical and electronic specification wuxuu naga caawinayaa in bitska aan u bedelno noocyo kala duwan si mechanical ah iyo electronic specification oo loo soo codsaday marka kuwan waa muhiim imtixaanada intooda badanna way ku yimaadaan qof walbana inuu xafdiyo muhiim ayay u tahay TCP IP protocol suite the layers in a TCP IP protocol suite do not exactly match those in the OSI model marka protocol suite-ka ku jira TCP oo laga soo gaabiyay a transmission a control a protocol internet protocol does not exactly match iskumid ma ahan isku islama shaqeeyaan kuwa OSI model the original TCP IP protocol suite was defined as having four layers key originalka ah hore ee TCP IP waxaa la sheegay oo ahaa xilligaas inuu lahaa four layers kuwaasoo ah host to network internet transport and application wuxuu lahaa host to network internet transport and application however when TCP IP is compared to OSI haddii laisu eego we can say that the TCP IP protocol suite is made of five layers tusaale ahaan physical data link network transport and application marka haddii loo eego a comparison lagu sameeyo ama laisu eego compare waa wax laisu eego OSI model waxaa la dhihi karaa in TCP IP protocol uu ka samaysan yahay shan layer oo kale ah physical data link network transport iyo application a topic discussed this session wuxuu noqonayaa physical and data link layers network layer transport layer iyo application layer halkan waxa yaala sida networkga uu u shaqeeyo waxyaabaha maalin walba naga hor yimaada ee dhanka ICT iyo networking kuwaasoo haddii aan eegno tusaale ahaan applications kuwan oo applicationada application presentation iyo session waxay hoos yaalaan oo ay la shaqeeyaan SMTP oo laga soo gaabiyey simple mail transfer protocol laga soo gaabiyey iyo a file transfer protocol oo FTP-ga oo mar walbaan isticmaalno HTTP oo laga soo gaabiyey hypertext transfer protocol laga soo gaabiyey DNS weli application ayaan ku jirna oo saddexdan layer ah DNS oo laga soo gaabiyey domain name system iyo ugu dambeyntii telnet oo aan naqaano qaabka protokolada ay u ogolaadaan in isticmaale iyo computer log intuu ku sameeyo ka isticmaalo computer kale oo isla same networka waxaa la yidhahdaa network protocol that allows a user on one computer to log in into another computer that is part of the same network haday iskula jiraan uu qaab uu link uu ku sameeyo uu ku xirmo marka kaas waa application presentation iyo session transport muxuu sameeyaa marka SCTP waxaa laga soo gaabiyey Stream Control Transmission Protocol ayuu sameeyaa iyo TCP kaasoo ah Transmission Control Protocol oo halkan aan ku aragno iyo ugu dambeyntii UDP oo ka timid User Datagram Protocol ka timid kaasi waa transport a network oo hoos yaala internetka waa ICMP oo laga soo gaabiyey Internet
Control Message Protocol iyo IGMP oo laga soo gaabiyay Internet Group Management Protocol. Kana waa Internet Protocol oo laga timid IP ama IP addresska maalin walba aan maqalno. Waxa kale oo halkan yaala RARP oo laga soo gaabiyay RARP oo ah Reverse Address Resolution Protocol iyo kan caadiga oo ka dambeeya oo ah ARP oo naqaano kaasoo ka timid Address Resolution Protocol ka timid. Marka ugu dambeyn halkan waxa yaala Data Link iyo Physical, a protocol defined by underlying network, host network. Marka protocolkan mar walba wuxuu soo raaxaa underlying network kaasoo ah a network xilligaas uu ku shaqeynayo iyo wuxuu yahay kaasoo ah host to a network. Marka kuwan aad ayay muhiim yihiin protocoladan kala duwan inaan barno mar walba haddii aan doonayno in aan meel leer aan ka gaarno dhanka iyo networkinka. Addressing. Four levels of address are used on internet employing the TCP/IP protocol, a physical, logical, port, and a specific. Four levels, four nooc oo kala duwan oo address ayaa loo isticmaalaa haddii internetku uu isticmaalayo protocolada kala duwan ee TCP/IP, kuwaas oo kale ah inuu physical u yahay, logical, port specific. Marka topic-an waxaanu ku baranaynaa inaan kaga hadlaynaa physical address, physical wax la taaban karo, logical, a port albaabka oo naqaano addresses iyo specific addresses. Addresses in TCP/IP, address waa kan, a physical address, logical address, port address iyo specific address. Wax kaloo soo raaca ba yaraatay ma jirto. Tusaale ahaan, relation of layers and address of a TCP/IP, application layer, process sameeya, specific address yuu noqonaya. A transport layer wuxuu noqonayaa kan oo aan naqaano kaasoo ka yimid stream control transmission protocol, iyo kan oo ah transmission control protocol, iyo kan oo ah user datagram protocol wuxuu noqonayaa port address ayuu noqonayaa. A network layer wuxuu noqonayaa internet protocol and other protocols kaasoo ah logical addresses. Ugu dambeyntii, a data link a layer iyo physical layer wuxuu noqonayaa underlying a physical network kaasoo ah tabcan a physical network. Kuwana waa muhiim in aad indhaha ku dhufataan. In figure 2.9, a node with a physical address 10 sends a frame to a node with a physical address 87. The two nodes are connected by a link, bus, topology, LAN, marka kan waa networking aan horena usoo barnay shabakadana ku jira. As the figure shows, waan arki doonaa, the computer with a physical address 10 is the sender, and the computer with a physical address 87 is the receiver. Bal aan eegno, 87-ka waa receiver, 10 waa sender. Kaas waa the physical address oo naqaano. Marka destination-ka kan ayuu u socdaa, a source address kan ayuu ka baxayaa, data halkan ayuu soo marayaa, a trailer T2, a destination address does not match, the packet is dropped. Haddii destination-ka meesha u socdo uusan ahayn 87, macnaheedu waxay tahay packet-kii networking-ka ee la bedelay, node to frame-ka laga bedelay, drop ayuu sameynayaa. Marka wuxuu isticmaalayaa LAN-ka ama local area network ayuu isticmaalayaa. Receiver-ka hadduu ogyahay in data-da loo soo diray uu yahay halkan uu yahay 87, uuna ka yimid 10 u ka yimid, datadii matchna ayuu sameynayaa, trailer-kii waa kan 32, isla markii wuxuu sameynayaa in wixii macluumaad ah lasoo diray toos loo helo. As we will see, waxaan ku arki doonaa chapter-ka soo socdaan baran doono, most local area networks use 48 bit ayay isticmaalaan, 6 byte, a physical address, oo lagu qoray 12 hexadecimal digits aan soo aragnay, every bit 2 hexadecimal digits ayuu noqonayaa, is separated by colon as shown below. Marka numberka hexadecimalka ee 6 byte waa 12 hexadecimal digits, a physical address. Marka waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, oo haddii 2 lagu dhufto u yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ayuu noqonaya, sidaan ayuu ku noqonayaa 12 hexadecimal numbers oo sidan ah. Every byte oo 2 hexadecimal digits ayuu noqonayaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, waa a 6 byte ayuu noqonayaa kan saa ku aragtaan. Marka aad ayuu xiiso badan runtii. Example. Figure 2.20 shown are the part of an internet oo arki doono with the two routers connecting, laba router ayaa isku xirmaysa, 3 LANs, local area network. Each device, a nooc walba device, a computer or router, has a pair of address, IP address, logical and physical, for each connection. In this case, each computer is connected to only one link and therefore has only one pair of address.
Each router, however, is connected to three networks. Only two are shown in the figure. So each router has three pairs of addresses, one each connection. Balanegno. Aitan halkan ka bilowday kana uu ka hadlayay data link LAN 1 local area network, LAN 3 local area network 3, iyo LAN 2 to another network, a data link layer, upper layers, a physical address change 95 to 66. Halkan marka eeg 210 210, kana physical address change 3399. Marka sidan halkan ayuu ka soo bilaabanaya, halkan ayuu soo maraya LAN 1 ayuu soo maraya, LAN 2 isagoo soo maraya router ka koowaad soo maraya, LAN 2 ayuu imaanaya, a physical address is bedelaya, a router 2 ayuu soo maraya, markuu san isu bedelo LAN 3 ayuu imaanaya, uu bedelaya, wuxuu u bedelaya 9566. Kana runtii aad ayuu xiiso badan yahay. Marka hadii aan ku laabto, wuxuu noqonayaa in each device, computer, or router has a pair of addresses, logical and physical, one and agnay. For each connection, wuxuu ku leeyahay, in this case, each computer is connected to only one link, and therefore, there's only has one pair of addresses. Each router, marka, however, is connected to three networks. Each router is connected to three networks, marka lagu leeyahay, wakan router 1, halkan uu yaala, wuxuu ku connection uu ku sameynaya oo ku xiran yahay a network, halkana waxa yaala a router 2 ayaa yaala. Marka physical address qaabku isu beddelo bal eeg, router 1 marka soo tago wuxuu ku joogaa 20 halkan a 10 a 2010, isla markaana marka halkan soo gaaro uu kan usoo gudbinayo LAN ama local area network, ayuu wuxuu sameynaya isbeddel ayuu sameynaya. Markuu uu sameeyo uu beddelo ama uu tarjumo, wuxuu isu beddelaya uu geynaya halkan, kaasoo ka dhigaya 95 66 ka dhigaya, isla markaana gaarsiinaya receiverka halkan yaala isagoo halkan ka soo baxay. Kana aad ayuu xiiso badan yahay. Sawirka ku xiga ee soo socda, shown two computer communicating via internet, laba computer oo iskula xiriiray ama communication ka sameynaya iyagoo isticmaalaya internetka. The sending computer Draha is running a three process at this time with a port address A, B and C. The receiving computer, computer kahelia, is running two processes at this time with a port address J and K. Process A in the sending computer needs to communicate with the process J in the receiving computer. Note that although physical address change from hop to hop logical and the port addresses remain the same from the source to the destination. Marka saan aragno waxaan eegaynaa sidan port addresses A, B, C, J and K. Marka halkan ayuu ka bilaabaya senderka, wa application layer, wuxuu isticmaalay transportation, network iyo data link sidoo isu bedelay eeg. A waa sender, kana waa helaagii oo ah receiverka. Wuxuu ka bilaabayaa data, AJ data, AJ data, APAJ, AJ data. Marka H2 gadaal u laabo, iminka communication wuxuu ka sameynayaa through the internet ayuu isticmaalayaa, isagoo soo garay H2 APAJ data, T2 oo halkana, kadibna suu u soo wada wuxuu keenayaa receiverka oo ah isagoo kala duwan. Wuxuu intan isticmaalay 4 different layers ama 4 layer oo kala duwan ayuu isticmaalay isagoo wadadan soo maraya. Maxaa ugu horeeya? Application layer, transportation layer, network layer iyo data link layer ayuu isticmaalay, kadibna communication-ka ayuu sameeyay isagoo isticmaalaya wadadan dheer ee halkan kasoo bilaabata, isla markaana isticmaalaysa connection-ka internetka oo gaarta halkan. A physical address change from hop to hop, but the logical and port addresses usually remain the same. A physical address du yahay oo wax physical ah, wuxuu isu bedelaa change from hop to hop. Haduu logical u yahay laakiin a port address usually remain the same. But the logical and a port addresses in one of the logic ah iyo kuwa portiga mar walba waxay ahaanayaan kuwa isku mid ah. Marka waxaan filayaa casharkan runtii aadka u dheer ee aan ku baranay 7 layers of networking aan ku baranay, halkaas ayaan ku soo afjareynaa. Waxaan idin soo dirayaa isagoo PowerPoint ah. Waxaad isku daydaan inaad reference ka dhigataan, isla markaana aad u isticmaashaan sidii aad u xafidin lahaydeen 7 the most important thing, waa 7 waxyaabood ee ugu muhiimsan haddii aad doonaysid inaad noqotid arday si fiican u barta nooc walba oo networking ah, oo kasoo bilowda hoos ilaa gaara meesha ugu dambeysa ee advanced networking.